waa xafiiskii garabka haweenka ee gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani wuxuu ku yaalaa xaafadda October marka wuxuu ka mid yahay xafiis xanti xafiisyada ahayd ee saaka xadhig ka soo jareynay raqsi dhow gudoomiyaha halkani waxa weeyaan xaafada loo yaqaan qaybti ee ah October xafiiska ugu weyn sallallahu ala sayidina muhammad waxaan furayaa xafiiska garabka haweenka ee Waddani xaafada October بسم الله الرحمن الرحيم halkan waa xafiiska mid ah xafiisyada Sheikh Bashir wadayaasha xisbiga Waddani burco بسم الله الرحمن الرحيم waa farxad iyo inaan xaniga ka jaro xafiiska mid ah xafiisyada xisbiga ee gobolka Togdheer magaalada Burco oo ku yaalla xaafadda Sheikh Bashir بسم الله الرحمن الرحيم حفيسكو وفرنية وماشا استخدو اتنا نفرد ده عن مر قرى بلد كرسي باولك من النبات كوارتا عويق من النبات كوارتا waxaan xaqiiqda ka soo yeeshay xafiiska dhalinyarada
ee gobolka Kormeer magaalada Burqo uu furay xafiiska Ilaahay raxmaan raxay jaliyada oo guriga qoyahanka ee xisbiga ee mucaaradka Waddani ee waxa furayna xafiiska lixaad aanu ka furno magaalada Burqo xafiiska xildhibaanada xafiiska jaliyada qoyahanka xisbiga ayaa halkan xarun tahay xafiiskan uu furan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim